Soomaali wogooyiga dadka degan iyo cid kale oo Soomaaliya rabta inay dhibto uma istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Ana idin sheegaya waa in meel xun la geeyo, may aakhiran u direynaa aakhiro. Hadda meel ku dambeeyaan lama yaqaano, wax firii ku yimaada ma jiraan. Soomaalila wogooyiga dadka degan iyo cid kale oo Soomaaliya rabta inay dhibto uma istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Ana idin sheegaya waa in meel xun la geeyo, may aakhiran u direynaa aakhiro. Hadda meel ku dambeeyaan lama yaqaano, wax firii ku yimaada ma jiraan. Soomaalila wogooyiga dadka degan iyo cid kale oo Soomaaliya rabta inay dhibto uma istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Ana idin sheegaya waa in meel xun la geeyo, may aakhiran u direynaa aakhiro. Hadda meel ku dambeeyaan lama yaqaano, wax firii ku yimaada ma jiraan.